ciidamada dalka etoobiya ayaa sheegay inay dagaal qadhaadh oy t b l f la galeen ay ku qabsadeen waddada halbowlaha ee isku xidha waalada iyo maqalle war kan oo aan ka soo xignay telefishinka dawladda e b c ayaa sheegaya inay ciidamadu dagaal maalmihii u dambeeyeyay la galeen t b l f oo ka socday jiiddu hore ee bariga dalkaasi inay ku qabsadeen waddadaasi sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen inay qabsadeen buuraha silsiladda ee zoola iyo magaalooyin kale oo ku haraaraysan buurta fallaagada t b l f waxay dhankooda dagaal qadhaadh u galeen sidaay wadada halbowlaha usii haysan lahaayeen si aan looga qabsan balse ugu dambayntii dagaalka ayaa looga guulaystay wadadan ay ciidamada etoobiya sheegteen inay t b l f ka qabsadeen ayay sheegeen inay godoominayso ciidamada fallaagada t b l f ee gudaha deegaanka maxaarada ka dagaalamaya saanadii ciidanka iyo maalgashigai dhanka maqalle uga iman jiray ayay waayayaan wadda ay u soo maraan ciidamada etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo badan dagaalka kasoo hooyey waxaynay sheegeen inay hadda kusii jeedaan deegaanada maraza oo weli gacanta fallaagada t b l f ku jira afhayeenka t b l f ka taja road wuxuu bartiisa facebook ku qoray inay ciidamadoodu u ruqaansadeen dhanka iyo magaalada gashana isagoo intaasi ku daray inay u eg tahay inaanay meel ciidamadooda celinaysa aanay jirin ilaa yo intay cadowga ku dhawaaqayaan dagaalka ayaan joojinnay isagoo fariintiisan ku soo afmeeray su'aal ah isku day inaad ogaatid halka xigta ee ciidankaaga soo celinaysa ciidamada dalka etoobiya uu hogaaminaya dhogtar abiy axmed labadii toddobaadi ugu dambeeyey dagaalka ay t b lf la galeen waxay soo hooyeen guulo badan iyagoo magaalooyin badan oo t b l f hore gacanta ugu haysay ay ka qabsadeen dagaalka waqooyiga etoobiya ka bilowday afartii nofembar lbada kunyaaaankii sanadkii lasoo dhaafay ayaa qarxay kadib markii ay dowladda etoobiya sheegtay <muchos> in saldhiga ugu weyn ee ciidamada dalkaasi ay ku leeyihiin magaalada maqalle inay weerar ku qabsadeen ciidamada daacaduwa t b l f dagaalka xilligaas oo bilowday haatan saddex iyo toban bilood ayuu jirsaday iyaduo aan weli u muuqan in wax xala laga gaadhay colaadda dalkaasi ka aloosan midooda afrikana wuxuu isku dayay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inuu u kala dabqaado بل سد قال هذا أيام رادل نغن ردوان سليمان عرب سان تي في أبك ده بلاس يا عصري أنت على جيل شركة دهب بشيل ده بلاس أو كوف لدينا إسلام مركز شيل كوف كوبيا بيا أن بباهي هذا أديك اي دهب ده بي على <applause> جيل شركة ده سنتر مركز تي مركز طبعا كو استعمال أبليكيشن كده بلاس هذا o a aoo ku hadal bihii oo dhan tddobadolar oo kliyaku darso fariin kastta oo aad dirtaana oo kuu bilaas haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed afargees ama xidig aba eberaba aargeeticmaalhabakadauu balaaangasomalilan